maanta oo bisha 28 tahay kudladdu shir ayay qabsatay shirkan jaraa'id ayaana iskugu kiin yeernay annagoo wax iska dhahayna siyaasadda dalka meesha ay marayso sida ay tahay waxa shacabku naga sugaayo kow shirkii 25-tii ka dhacay dikaali ee xukuumadda prime ministerku hogaaminayo iyo koox ka mid ah mucaaradka ay ku wada qabsadeen hoteelka qodobka koowaad ay ka wada hadleen oo ahay in xukuumaddu ka garaawdo 19-kii wixii daljirka dahsoon ka dhacay aadaan u soo dhaweynaynaa haddaan kudladda nahnay laakiin inkastoo dhaliilooyin badan iska jiraan haddana aan wada hadalno waa aan heshiinno tillaabo la qaaday waaye inay miradhal naqatana aan rajaynayno laakiin haddana waxaan dhaliilsannahay inaan waxba layska dhihin xukuumadda waqtigeedu dhacay iyo ragga wada hadlay in meel laysla dhigo doorasho xor iyo xalaala zamankeeda oo cayiman lagama hadlin ilaa haddana kama hayno waxaan kaloo ka xunnahay haddaan kudladda nahnay baajintii la baajiyey mudaaharaadkii dhici lahaay oo ah qodob dastuuri ah oo shacabku ay xaq u leeyihiin iyo mucaarad iyo muxaafidba in wax layska dhaha ay ahayd waa la sahladay waana la baajiyey taana waxaan u aragnaa qodob dastuuriga in la laalay ma diidano kudladdu in saamilayda ay wax ka dhahaan arrimaha masiiriga ee dalka hadday dowlad goboleed tahay hadday mucaarad iyo muxaafid tahay iyo hadday tahay xukuumadda waqtigeedu dhacay in la wada hadlo wax meel laysla dhigo ummaddan la badbaadiyo dalkan la badbaadiyo hore loo dhaqaaqo waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay laakiin in la kala xidxito garabna lala shiro garabna shib laga yiraahdo wax kuma samaynayaa in wax ku sii xumaadaan mooyaane guud ahaan wixii wanaag bulshada u ah oo dalka u ah waa soo dhaweynaynaa waana mahadsantihiin.